war degdeg ah wararka naga soo gaaraya gobolka Soomaaliya dawad iyo waxa ay sheegayaan ciidamada ka tirsan Soomaaliland ay hubo ay maanta ay ka soo goosteen maamulkaasi ayaga oo ku soo biiray ciidamada deegaanka ee ku sugan duuleedka magaalada Lasxaanood ee xarunta gobolkaasi Sool dhanka kalena maamulka Puntland ayaa eedeeyay culis waxay u jeediyeen fila Soomaaliya ayagoona sheegay in qalalaas ka tagen deegaanadaasi oo isku dhaceen tirka dhowr jeer ee ciidamada ka wala tirsan maamulka Puntland ay ka dambeeyday fila Soomaaliya ayadoona dhanka kale fila Soomaaliya ay gaashaankay u daruurtay eedeymahaasi ayadoona ku sheegtay waxba kama jiraan aynu ku bilownay dawad iyo wararka naga soo gaaray Lasxaanood ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada iyo hubaha ay ka soo goosteen maamulka Soomaaliland ayna ku soo biireen dhanka ciidanka dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Lasxaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hayeen qaar ka mid ah ciidamada oo watay mahad cabashe oo horey looga saaray magaalada Lasxaanood ciidamadaani ayaana waxa lagu soo dhaweeyay qayb ka mid ah gobolka Sool iyagoona wata gaadiid iyo hub culus maalmihii dambe ayaana waxa la arkay in ciidamo ay ka soo goosanayeen maamulka Soomaaliland kuwaas oo ku soo biirayay dhanka kale ee ciidanka dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Lasxaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamadaani ayaana sidoo kale dadka deegaanka waxa ay ku soo dhaweeyeen gacmo furan wararka ayaana waxa intaas ay ku darayaan ciidamadaani ay soo gaareen deegaanka lagu magacaabo Wadwid halkaas ay ku soo dhaweeyeen qaar ka mid ah ciidamada dadka deegaanka ciidamadaani ayaana waxa ay wataan gaadiid iyo hubka noocyadiisa kala duwan muuqaallo halkaas laga soo qaaday ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan ciidamadaani oo ay dad aad u fara badan ay ku soo dhaweeyeen deegaankaasi ciidamadaani ayaana waxa la filayaa inay ku biiraan dagaalka ka dhanka Soomaaliland oo ay kula jiraan dadka deegaanka ciidamada aad u fara badan ayaana isbuucyadii la soo dhaafay waxa ay ka soo goosteen Soomaaliland ayagoona ku soo biiray dhanka kale ee dagaalka culus ee kula jira Soomaaliland ee dadka deegaanka loona yaqaan ciidamada qaatumaysteeda dadka deegaanka ayaa sidoo kale wali waxa ay ugu baaqayaan ciidamada ka soo jeeda deegaanada ACC ee ka dagaalamaya safka maamulka Soomaaliland inay iskaga soo baxaan ayna qayb ka noqdaan dagaalka dadkooda iyo deegaankooda ay kula jiraan ciidanka Soomaaliland ee ku sugan magaalada Lasxaanood shalayto ayaana halkaasii waxa ka dhacay dagaalo kooban iyadoona ay sidoo kale wararku ay sheegeen inay ka dhasheen qasaaro xoogan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ee halkaasii ku dagaalamay sidoo kale waxa ay kala sheeganayeen guulo iyadoona midba midka kale sidoo kale uu ku eedeenayeen asagu dhankiisa oo bilaabay dagaalka balse uu ku jibiyay midka kale dawadiyaal wixii ka soo kordhay wararkaasi dib ayad halkan kaga daawo doontaan dhanka kalena hadii aan eegno daawadayaal maamulka Puntland ayaa eedeeyay culis waxa uu jeediyay qalalaaso habeen ka hor ka dhacay magaalada Garoowe midkaasi oo ciidamo ay isku xabadeeyeen wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland oo shidii jaraa'ida u qabtay warbaahinta gudaha maamulkaasi Puntland ayaa waxa uu eedeeyay culis uu jeediyay fila Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Farax Saciid Juxa ayaana waxa uu ku eedeeyay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya inay ka dambeeyeen shaqadii lagu weeraray sanadiiqda doorashada ee habeen ka hor ka dhacay magaalada Garoowe wasiir Juxa ayaana iska hor imaadkani waxa uu ku eedeeyay Qadar Cabdiraxmaan Farole oo ah ergaga gaarka ah ee arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud wasiir Juxa ayaana waxa uu ku eedeeyay iska hor imaadkan ergaga gaarka ah ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo qabil saarimaha dhaqaalaha Qadar Cabdiraxmaan Farole ayaa waxa uu abaabulay weerarkii lagu qaaday sanadiiqda doorashooyinka qiyaamihii Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay waxa uu ahaa mid wasagow abaabulaya ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in weerarkani laga soo abaabulay guriga Qadar Cabdiraxmaan Farole Juxa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in garoonka diyaaradaha ee Garoowe uu yahay mid xiran isla markaana maleeshiyaadkii soo weeraray ciidamada ay qoryaha waaweyn keenayna garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe doorashada Puntland way dhacaysaa waana doorasho degan 400,000 in ka badan ayaana isdiiwaan gelisay go'aankeedana ma gaari karto qoro kale ayuu yiri wasiir Juxa weerarkani habeen ka hor ka dhacay magaalada Garoowe ayaana waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay labada dhinac ee halkaasii ku dagaalamay weerarkani ayaana waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada sida ay sanadiiqda codbixinta iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan waasi oo diidanay in sanadiiqda doorashada la geeyo deegaanada kale ee maamulkaasi Puntland mana aha markii ugu horeysay oo weerar noocan oo kale oo ka dhaco deegaanadaasi
إذا ما دعني لا شيء إن يدي دنايين إن إنسان ديق دور شذا الجيو ديجا ندى كلا إمام الكاسيب بوت لأن أيانا سيدو كلا وحى يكب يدي ديهن دور شذا قفي عدة هاي كسعة إمام الكاسيب بوت لأن danka kalena filla Soomaaliya ayaa waxa ay iska fogaaysay eedeymahaasi kaga yimaada dhanka iyo maamulka Puntland ergaga garka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qabilsan maalgashiga iyo ganacsiga Qadar Cabdiraxmaan Farole ayaa waxa uu iska fogaayay eedeyntaasi oo uu soo jeediyay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Farax Saciid Juxa wasiirka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaana waxa uu sheegay in shaqaaqadii habeenkoor ka dhacday magaalada Garoowe oo ka dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya si gaar ah waxa uu ugu eedeeyay ergaga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qabilsan maalgashiga iyo ganacsiga Qadar Cabdiraxmaan Farole asaatay Qadar Cabdiraxmaan Farole oo u dhalay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa iska diiday eedeyntaasi isaga oo ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toon lahayn isaga oo maada kani ayaana waxa uu dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo ciidamada taabacsan ee siyaasiyiin mucaarada isku dhacan ayaana sidoo kale waxa ka dhashay qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale waliba burbur hantiyadeed weerarkani ayaana waxa uu bilowday kadib markii ay fooda ay isteereen ciidamada waday agabka codaynta iyo maleeshiyada hubaysan oo taabacsan mucaaradka mana aha markii ugu horeysay oo weerarna noocan kale uu ka dhacay magaalada Garoowe kaasi oo salka ku haya arrimaha la xiriira doorashooyinka dawadiyaha la barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya inta ayaan ku soo afmarin inta wararkan ku lacayna dib u kulmi doona sida ayaa maana Allah.